هيئة هرمود سلام فونديشن أيام مانتا سفر عافيمات أو دلك تليانيغا أو ديرتي أفر عرورة أو قباحان ونضا ونها كواس أو دلك الصومالية وحلوغا قبنواي إيادو قلين إيادوين لوغو سمين دونو إزبيتال كويا لما غالدا ميلانو إيا دلك تليانيغا لخاتير كسعوتي دلك تليانيغا أيام دوان باريتان عافيمات وحي أوغو سميين مقديشو عرور بدن أو دين عوانها كحانوسن إيادو أفرتان عرورة إيا مانتا لوغا دي تليانيغا أي قيب كيهين شن يتوان عرورة أو لقر شيي إن لو قادو دالكا تليانيغا بالقدهيد يدو قرشوه يهي إن إلا بقول طبان يساقال عرورة لو قادو دالكا تليانيغا سي لوغو سو دووية هالكاس كواس أو هري لوغو سميهي باريس عافيما بلوغا برنامج كان وحاكا شقيي مروا أدنا معالين عبد الرحمن أو دقن مقالة دا ميلانو قبل كالمور ديا إي ودن كا تليانيغا يدو هري أسورة قليسي إن عرور صوماليه دا هالكاس لغو سو دووية عرورتان وإلا سعودان والدين تودا أيا قرون كالديارة دا هادن عدو حاكسو قنتي قدوميه هي أدى هرمود سلام فونديشن عبد الله نور عثمان أقاسمها إزبيتال كوالكر دكتور عبد الله فارح عسير يسفير كدولة تليانيغا أفادية صوماليا وقهرين قدوميه هي أدى هرمود سلام فونديشن عبد الله نور عثمان أيا فافاهين كبحية عرورة ديبادة اللوقة دي وحونا الشيغي إن هاوشان أي تحاي مد حرير أه إيادا أو مالمها سوء أدن أي عرور كالي أو ونها كحانو سنية وقادي دونان دالك تليانيغا وحاو أمهد عليي dowladda hoose ee gobolka lamordi ee dalka talyaaniga oo ogolaatay inay bixiso kharashaadka qalliinka ee caruurtan iyo marwaadna macallin abdirahmaan oo ah qofkii lahayd fikirka iyo shaqada aasaaskeeda wuxuu sidoo kale u mahad celiyay dhaqtarka qali doora caruurta oo hore u yimid magaalada muqdisho baaris caafimaad u sameeyay caruurtan waxa kale oo u mahad celiyay maamulka dhaqaatiirta iyo hawlwadeenada isbitaalka welcare oo isku dubaridka barnaamijkan kaalin weyn oo muhiim ka qaatay ugu horeyn gudoomiyaha waxa uu mahad celiyay safiirka dawladda talyaaniga u fadhiya Soomaaliya wuxuuna ku amaanay inuu ka shaqeeyay fududeynta fiisaha iyo safarka caruurta aan maanta oo ah 22ka bisha 4aad sanadka 2024 waxaan joognaa garoonka Aadan Abdulla International ee garoonka caalamiga ee Aadan Abdulla anaga oo socodtineyna waxaad ugu horeysay ee caruurta ka xanuunsan wadnaha ee aan u direynay dalka talyaaniga si loogu soo sameeyo qalliin يداوين انتبه ان سدا اد سوتين ان برنامجدي هوري ان اسي دايني ان حاجري دقاتير كيم دلك تريانيغا او اسمي عروتان بارد عافيمات دمات كي بشي نوفمبر اي سنه كي دمادي ان عروتان او هاي بلاي بقول اي دوري لباتن عنو ان وها بخي دونا دفعدي او هوريسي او ككوبان ميشن 15 قف ايغو او بخي دونا سي كوخ كوخ اه مانتان وحان درينا 4 عنو ايو والد كود ان وحان ربا ان ام هاد عليو aan cid ka soo hordan gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyso walaashayn adna macallin abdirahmaan oo degan magaalada milano ee dalka talyaaniga oo qofkii hawshan soo bilaabay sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa dawladda talyaaniga gaar ahaan gobolka lombardiya ay ka tirsan tahay ama caasimad u tahay magaalada milano ee dalka talyaaniga oo ayagana runtii arrintan u ah mataqaanaa laf dhabar caruurtaan ku qali doono kuna daweyn doono si oo laglaana ayuu la qarqay bixin doonto dawladda hoose ee gobolkaas aan waxaan rabnaa inaan maduliyo dhaqtarka caruurta qali doona waa doktor Marianeski oo halkan yimid Soomaaliya haatan arriga caruurta qali doona oo daweyn doona sidoo kale waxaan maad celinayaa safaaradda Talyaaniga oo ku leh dalka Soomaaliya ee fiisada iyo arrintan ka sameeyneenay gacanta waxaan ka geysatay fududeysay sidoo kale waxaan rabnaa inaan maduliyo isbitaalka Welcare oo asigana u ahay gudig aan iyo mataqaana Google barnaamijkan maanku bilaawday ilaa iimaanta tan aan taaganahay waqti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan geliyay hadii aan ahaan lahayd dhaqaatiirta isbitaalka oo kamid ah dhaqtarka wadnaha oo kamid ah dhaqtarka caruurta Dr. Cabdullaahi Caseer oo gudoomiyaha isbitaalka oo kamid ah Dr. Abid dhammaan kalkaaliyaasha ee ugu horeeyso mataqaana maamulka isbitaalka adminka walaashan salaaqa aad u mahadsan yihiin agaasimaha isbitaalka Welker Dr. Abdullahi Farax Caseer ayaa dhankiisa sheegay in baaritaan loo sameeyay 152 caruur ah ugu dambeyn 119 ka mid ah qalliin dhinaca wadnaha ah lagu sameyn doono wuxuuna sheegay in hawshan ay door weyn ka qaateen Hormuud Salaam Foundation isbitaalka Welker marwaadna macallin Cabdiraxmaan gobolka Lamordi ee Talyaaniga safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale Dr. Caseer wuxuu sheegay isbitaalka Welker ay caruurtan u sameeyeen daryeel caafimaad iyo ka warqab iyagoo dhanka kalena ka shaqeeyay xagga maamulka iyo maaraynta hawshan
waxaa aad farxad weyn noo amaantay inaan sagootinayno tiimkii koowaad ama gruubkii ugu koowaad ama difcadii koowaad oo wadnaha laga soo qalayo oo looga soo qalayo waddanka talyaaniga inaan sagootino maantay kadib markay dhammaan formality wixii ahay shuruudihii aan soo dhammaynay oo ay haday inay fiisa qaataan inay ballanqaadyo badan soo sameeyaan in tigidadooda la diyaariyey in sahayadoodii la diyaariyey oo Hormuud Salaama Foundation ay diyaarisay iyo in baaritaan rasmi loo sameeyey iyaga lafsadooda marka qolada afarta ee baxaysa maantay waa afartii ugu darree dadka oo ay dhaqaatiirta ku taliyeen in lasoo hormariyo gruubkaas qof ayaa afgooya ka yimiday tuulooyinkiisa gruubna waxay ka yimaan magaalada xamar ay ka yimaadeen qaarkood qaar kalena hadda waxaan ka sugaynaa qardho qaar kalena waxaan ka sugaynaa iyo boosaaso qaar kalena waxaan ka sugaynaa gobollada iyo oo dhan ayaan ka sugaynaa marka tirada dadka la baaray waxay aheeday 152 qof ay aheedeen markii ugu horreysay waxaa qalliin u baahday 119 qof ayaa qalliin u baahday oo dhaqaatiirtii talyaaniga aheed oo uu hogaaminayay Professor Marianeski Silvio iyo Dottoressa Silvio ay hogaaminayeen iyo Dottor Cumar Cabdi Isaaq oo uu sameeyay asagana eekada sameeyey oo arrintaas ay diyaariyeen kadibna ay u qaateen wixii documentation-a talyaaniga ay u qaateen isbitaalka Nguarda la yiraahdo ee magaalada Milan oo gobolka iyadoo la iskaashanayo gobolka Lombardia dowladdiisa hoose iyo mataqaanaa isbitaalka ay iskaashanayaan iyo Mama Adna oo ahday arrintan qofkii ka soo shaqeysay intuba jiddu xoog leh ayaa la soo bixiyey marka waa soo dhamaatay arrintii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay baxayaan dufcadii koowaad si wadnaha looga soo qalo oo open heart surgery loogu soo sameeyo caruurta waa guushii runtii aad u weyn oo aan isleeyahay waa markii ugu horreysay oo ay ka dhacayso arrin saas oo kale Soomaaliya amase mataqaanaa magaalada Muqdisho ay ka dhacayso aan isleeyahay safiirka dowladda talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in farxad ay u tahay in caruurtan u baahan hawlaha caafimaad ee dhinaca wadnaha loo qaado dalka talyaaniga iyadoo safaaraddu ay door weyn ka qaadatay fududeynta safarka waxa uu mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation oo bixisay kharashka safarka iyo sahayda caruurtan iyo waalidiintooda wuxuuna sheegay in Hormuud Salaam Foundation la'aanteed aanay waxba qabsoomay ugu dambeyn waxa uu rajeeyay in caruurtan qalliinkooda iyo daaweyntooduba ay fududaan doonto We are here today to wish buona fortuna, good luck, all the best to this group of kids, of children that are traveling to Milan for an important treatment at the hospital in Milan. We acknowledge the great efforts and the fundamental role of Hormuud Foundation together with the Regione Lombardia, Ospedale Nigarda, all the donors and the Italian NGO GRT. So that is very important. It's not the first group of children that is traveling to Italy. ugu dambeyntii waalidiinta la socotay caruurtan ka xanuunsanaya wadnaha ayaa ka hadlay dareenkooda iyagoo u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Welcare iyo Marwa Adna Macalin iyo safiirka talyaaniga iyo gobolka Lombardia ee dalka talyaaniga. Gelinaya isbitaalka Welcare kadibna waxaan uga mahadcelinayaa Hormuud Foundation oo intaa dhan la soo garab taagnay. Kadibna waxaan uga mahadcelinayaa walaalirteen Adna oo garab weyn naga siisay. oo intaan caafimaad cunugaa la soo tacaalay waxaa la tacaalay 9 bilood aan ku rafaadsanahay haddana gabagabadii taagan tahay alxamdulilah maantana safar aan nahay waxaan rajaynaynaa anagoo caafimaad qabno inaan dib u soo laabano safarka waxaa u soconaa talyaani cunugaana u wadaa waa xanuunsan yahay 1 sano iyo 5 bilood oo jiraa xanuunoo la daalaa dhacaaye intaas waa ku daalaynay Hormuud Salaam Foundation nagala qayb gasho masaaciday oo hawshaan noo fulisay isbitaalka Welcare aa la kaashaday annagana waa u mahadcelinaynaa haddana waxaan u soconaa walaasheen Adna waxaan rajaynayaa inaan soo caafimaadno walaalayna aan u mahadcelinno annagu faraxsan aan Soomaali u soo noqono gabadhaan iga xanuunsan agoon waaye aabaheed waa dhinta intaan ilaah na soo garsiyay ayagaana soo garsiyeen wax daawo oo uga tataa ma haysanin maasha allah hadda inayna qaadaan maanta oo aan joogno elaboorka haddana oo waxyar noo dhiman qaaditaankaan oo talyaan loo wado oo caafimaad aan u raadinayn oo ay ka noola garab galeen maasha allah isbitaalka Welcare walaashaa inaan ugu mahadcelin
أمي فرديشي ما شاء الله وين قرب بلين خير الله سي أحسن تجساه كله إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويه اللي بعطن ميجا بايت بير سكن أين لا صعدان رصيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة